magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay nidaamka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland iyo dib u habaynta ciidamada asluubta iyo xabsiyada Soomaaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Soomaaliland qaar ka mid ah bahda cadaaladda iyo garsoorka, diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala socda ururka midowda Yurub iyo jamciyadda qaramada midoobay iyo xubno kale ayaa kulankaasi isugu yimid oo ka qayb qaatay maanta magaalada Hargeysa. ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jaamac Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedada iyo markaasi qasdiga shirweynahaasi. Waxaan soo bandhigi doonaa waxyaalihii qabsoomay shantii sane hore iyo waxyaalaha jaalanjiga ka hor yimi ee aan qabsoomin kii aan ugu talagalay bal shanta sane ee soo socota. Maxaa qorshe yaala oo la doonayaa inay dhaqaaqaan oo qaybta cadaaladda iyo jeelasha? Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shirkaasi furay ayaa ka hadlay kulanka soona dhoweeyey wufuuddii iyo xubnihii kala duwanaa ee shirweynahaasi ka soo qayb galay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: meel wanaagsan baynu marinaa oo ah inaan xuquuqda in sharcigu sarreeyo, in xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo, sababtoo Soomaaliland waxay ka soo baxday dhibaato ahayd burburkii rejiimkii dictatorka ahaa. Mar hadday dhibaato qof soo arkeen mar labaad ugu noqonin, waxaa maanta Soomaaliland yaala inaan maanta jeelasha Soomaaliland iyo saldhigyada wax la dacati ama in la toorjar gareen dadka ayna jirin. dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa ka xoog bixiyey howlaha cadaaladda iyo garsoorka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii shanta sannadood ahayd ee ugu dambeysay iyo qorshaha ay la maagan yihiin dhinaca horumarka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland saddexda sano ee fuuday nagu soo haya. Waxaanu ka soo baxnay shan sano oo dib u habeyn cadaaladeed oo hormuud u ahayd wasaaradda cadaaladda, waxaana garowsanay in waxqabad iyo horumar la taaban karo ee laga gaaray qorshihii hore ee dib u habaynta cadaaladda, taasoo nagu dhalisay in aanu hadda dib u diyaarino siyaasad cusub oo lagu hagi doono cadaaladda saddexda sano ee soo socota. Mudane madaxweyne ku-xigeen, haddaba aniga oo ka duulaya mas-uuliyadda wasaaradda ee noo tilmaamay dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan diyaar u nahay inaanu hay-adaha bahda cadaaladda ku hoggaamino wada shaqeyn iyo si hufnaan ah loo guto adeeg kasta oo kor lagu qaadayo cadaaladda iyo mabaadiida la xidhiidha. Diblomaasiyiinta madashaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Stefan Tillander oo ku hadlayay magaca ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliland iyo Soomaaliya, isaga oo markaasi fikraddaasi kaga faa'iidaystay in uu Soomaaliland ku buugaadiyo sidii ay u qabsoontay doorashadii dhowaan ka dhacday qaranka Soomaaliland iyo sidii nabadgelyada ahayd ee kulkaasi xukunka loola kala wareegay, isaga oo markaasi dhinaca kale tilmaamay soona dhoweeyey dhisidda xukuumadda cusub ee Soomaaliland iyo horumarka markaasi loo baahan yahay in loo qaado dhinaca u hoggaansiga sharciga. May first take this opportunity to congratulate you on the election and on the early formation of the cabinet. Marka hore anoo fursadan ka faa'iideysanayaa idinku hambalyeeyo doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd iyo sidoo kale golaha wasiirada ee cusub ee la sameeyey. The recent peaceful transition of power in Somaliland is a testament to Somaliland's commitment to upholding the democratic and electoral process. Sidii nabdoonayd ee la isugu wareejiyey xukunka Soomaaliland waxay tusaysaa adduunka sida ay Soomaaliland diyaar ugu tahay inay halka ka sii hayso arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarka. It's a reflection of the importance of ensuring the rule of law is upheld in support of stability within the Horn of Africa. Taasi waxay ka dhigan tahay iyadoo kor loo qaadayo sharciga iyo kala dambeynta geeska Afrika iyo Soomaaliland. Many people frequently place an emphasis on defense and the military when discussing security. Dad badan ayaa waxay xoogga saaraan marka laga hadlayo arrimaha amniga, arrimaha militariga ayaa xoogga saaraan dad badan. But the rule of law and a functioning justice chain, police, justice and corrections is a crucial component of every state and ensuring security and human security. Balse marka laga hadlayo sharciga iyo kala dambeynta, waxaa lafdhabar u ah cadaaladda, sidoo kale waxaa lafdhabar u ah booliiska, sidoo kale waxaa iyaguna muhiim u ah
إذا ماذا أسلوبته تاس أيام مهمة مركز لقاها الله يشرعي يكلا دميت وحكى له شروينها سكها لي دبلوماسيين ككل سعودي وتمضى حمد وجه يوروب قاركود وحنا كمدها New government after the successful elections and transition is now focusing on the rule of law. ومهم وأنا ميت هذا مهم إن دولة عسوي مانتا أي ربطيني حوجة سارتو إيش سارتو الرماها الله حيد الشرعية يكلا دميت The Netherlands shares your belief in the importance of the rule of law, and as I would, as I like to say, is adlat laan nabat laan. And mahayhay Holland, we know that, and sida wa misantihin ina mihim tahay sharigya kana dambeito. Sida adun kum mahmadan and nabat laani wa nor laan. We also very much believe in the freedom of press, and we are supporting here in Somaliland responsible journalism. And sidoo kale waxaan anagu aaminsanahay xorriyadda qowlka iyo kelmadda xorta ah sida awoodeed waxaan taageeraynaa xorriyadda qowlka iyo saxafiyiinta iyagu ku adeegaya si hufan oo adeegaya reer Soomaaliland So we are following the developments here in this regards very carefully and we really hope that in the new Somaliland government we find a strong partner on making sure that there is and remains free press and waxaan si dhow ula soconaa marka laga hadlayo arrimaha xorriyadda kelmadda xorta ama xorriyadda qowlka waxaan rajaynaynaa in dawladda cusub ee Soomaaliland ay idan arrimaha meel adag iska taagto si loo helo kelmad xor ah oo aan marka wax caqabad la kulmin wakiilka jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya waddanka Soomaaliland Maxamed Hawaliye ayaa isna ka mid ahaa wufoodii shirkaasi ka hadashay isagoo oo tilmaamay ahmiyadda ay cadaaladdu ku fadhido cadaaladdu waa laf dhabarka horumarka iyo dimuqraadiyadda midda labaad waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda Soomaaliland ee jadiidka uu hoggaaminayo madaxweynaha Muuse Bixi Cabdi sharciga ay mariyeen ee ku saabsan xuquuqda haweenka annagu hadda jamhuuriyadda Djibouti nahay xuquuqda haweenka muddo shan iyo toban sannadood ayuu jiraa oon marinay anigoo baarlamaanka guddoomiye ku xigeenka ahaa waxa weeyaan tii horumarka bay ka dhigan tahay marka ummaddu ay siman tahay ee cadaalad jirto horumar baa la gaaraa saraakiisha kale ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliland ee madashaasi ka hadashay iyana waxaa ka mid ahaa marka laga reebo xabsiga Hargeysa oo xabsi casriya ah oo qaramada midoobay aan waxa weeye xabsiyada kale xabsiyo gaboobay oo baligii dadku yaraa ee dambiyaduna yaraaye la dhisay waxaanay noqotay qaar aan la jaanqaadi karaynin maanta waqtiga la joogo ee la doonayo inay xabsiyadu noqdaan qaar wax lagu saxo ee aanay noqon qaar wax lagu ciqaabo marka xeerka la soo saaray waxa loo baahan yahay ciddii dabakhi lahayd ama meel marin lahayd oo ah inuu suushinkii gacanta ku haynayo xabsiyada in isaga markaasi uu noqdo wax la jaanqaadi kara reformka la doonayo in la sameeyo waxay u baahan yihiin waa isbedelayaan oo 25-kaas sano ee qarankan jiray ama 26-kaas sano uu jiray ciidankii hore shaqeyn jiray 25-sanood bay ka shaqeynayeen horena way u soo shaqeyn jireen kolay waxa u baahan yahay waxa weeye inuu in la isbedelo dhiig cusub had iyo goor lagu shubo dhiigga cusub wuxuu u baahan yahay tababar iyo taaquleyn iyo wax la qabad bay u baahan yihiin agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Yasiin Maxamed Cabdi oo telefishinka Star TV uu weydiiyay bal waxa ka soo bixi kara ee laga furayo shir weynahaasi ayaa waxa uu ku jawaabay maanta halka wax soo saddex sanood buu noqon doonaa qorshaha maanta halka bandhigi doono waxaan ka filan doonaa inuu ku soo baxo qorshe adag oo lagu horumarin doono cadaaladda dhammaan bahda cadaaladda dhammaystiran aan idin ka maqnayn iyo weliba waxaan xoogga saari doonaa inuu ka soo baxo weliba dayactirkii hoos u heegida xabsiga dalka oo ruuhaantii aad uga muuqatay inay ka raadan bayaan bahda cadaaladda kale haddii tahay dhismayaashoodii haddii tahay xabsi u gaara haweenkii iyo carruurta iyo haddii tahay xarumi dhaqacinta lagu dhaqaaqin ilaa xarunta sharciga khilaafta iyaguna aad maanta ah kiis nagu soo noqnoqday marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono shirkeena maanta shir madan leh oo nagu soo baxaan dhammaan hadafta guud oo ka leenay waayadii dambe ayaa wasaaradda cadaaladda
iyo bahda garsoorka Soomaaliland waxaa ka socday dib u habayn dib loogu eegayo xeerarka iyo qawaaniinta lagu dhaqo cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland. Maxamed Baashe, Hargeysa.